kulankan ay isku xaq wareysanayeen hay'adaha samafalka iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dawladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dawlad goboleedka Galmudug ayaa la isku wadaarsaday aragtiyo la xiriira hay'adaha samafalka iyo kaalinta ka qaadan karaan gargaarka bini'aadnimo ee deegaanada maamulka Galmudug si hay'aha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dawladda federaalka Soomaaliya xildhibaan Xamse Saciid Xamse ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay hay'adaha samafalku inay ka jawaabaan baahiyaha bini'aadnimo ee ka tagan deegaanada maamulka Galmudug haddaad sugaysaan dad shisheyna yimaadaan inay meelahaas wax ka qabtaan qoraxdan ugu dhici doonta reer Galmudug waxaan leeyahay kaaca Galmudug inaka keliya ayaa horumarin karo horumarka Galmudugna waa horumarka Soomaaliya waana aaminsanahay inay ku nool yihiin dad maxal yiraahda oo waxqabad badan leh oo wax soo saar leh in meeshaas u soo jeesataan wasaaradaha kale ee dowladdana sana anaga u bilaa inay nagu daysanaan inay tagaan gobolkaas ee qof kasta oo wasaarad kasta dhigeeda inay maartay inay wax la qabato sana anaga u qabana wasaaradda gargaarka maareynta sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan diiwaangelinayaan hay'adaha samafalka si loo bilaabo howlaha samafal ee deegaanada maamulkaasi ujeedadeenu waxa weeye sare u qaadista wax ka qabadka xaaladaha bini'aadnimo ee Galmudug ka jira haatan iyo mustaqbalkaba iyo xoojinta iyo kabidda wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug baahiyaha wasaaradda gargaarka ee Galmudug sida la socotaan Galmudug markii la aasaasay wasaaradda gargaarka waxay ahayd wasaaradii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay waxaad moodaa inay wasaaradda gargaarka ay ka horeysay midda federaalka iyadoo markaas magaceedu ahaa wasaaradda gargaarka iyo daryeelka naafada iyadoo sanadkii haddirtaana lagu bedelay wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka senator cabdi xasan cawaale qaybdiid oo ka mid a mudanyaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in haatan horumaro dhinacyo kala duwanah ay hiigsanayso dowlad goboleedka Galmudug taasina ay muujinayso dadaalka adag ee isku duubnida maamulkaasi ku shaqaynayo waxaana uu ka dalbay hay'adaha samafalka iyo kuwa dowladdaba inay si buuxda ula shaqeeyaan maamulka Galmudug hadday tahay waxbarasho hadday tahay xagga biyaha waxa weeye dhulkaasi waxa la oran karayaa markay si kooban loo sheego waa dhul la hilmaamay weeye dhul aan ma oran karo aniga mas-uuliyiinta Soomaaliya dalkan maamulaysa dan gaar ah kala hayeen inaan waxba la siin laakiin sababo un baa jiray meesha ma jirin wax horumar ah laga sameeyay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada dadaallo lagu xoojinayo xarumaha gargaarka ee dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo guud ahaanba wasaaradaha maamul goboleedyada dalka ee ka shaqeeya gargaarka iyo maareynta musiibooyinka si ay u yeeshaan awood iyo tayo ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed maxamed daahir degane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed muqdisho